sir jiraayid oo si wada jir ay u qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo qafta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta ee Soomaaliland Sheikh Khalil Abdullahi Ahmed ayaa waxa ay ka hadleen go'aanka sheegaya in la xiray masaajidada iyagoo ka soo saaray go'aan ayaa ugu horreen waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo qafta ee Soomaaliland isagoo ka hadlayna waxa uu dhig iyo ka hortaga xanuunka COVID-19 waxay soo saareen go'aamo iyo amarro khuseeya arintan qodobada go'aankaasi soo baxay 13kii Abriil 2020ka waxa ka mid ahaa qodobka koowaad oo u dhignaa sidan guddidu markay daristay qodobka lixaad ee tala soo jeedinta ah ee culimada ay soo saareen 4kii Abriil kuna aadana ka hortaga cudurka COVID-19 una dhigan sidan in shariicadan suuban ay u bannaysay ummadda in jamaca iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunada faafa iyo wixii la mid ah iyo baaqyada bahda caafimaadka Soomaaliland ee ku aadan xanuunka COVID-19 waxay guddida bulshada Soomaaliland faraysaa in muddo 4 toddobaad ah ay masaajidada dalka ama masaajidada ka maqnaadaan taas oo ka bilaabmaysa 15ka Abriil 2020 ayna ku tukadaan guryahooda si looga baaqsado faafidda cudurka waxaa muadiniinta masaajidada la faraya in ay aadaanka salaadaha ay ku daraan guryahiina ku tukada sallu fiiri xaalikum go'aankaasi kadib waxaa soo baxaya warar iyo dareen kala duwan oo ku aadan fahanka qodobkaasi waxaa jira culimada oo diin ka dareen celiyay arintaasi haddaba waxaanu rabnaa in dadweynaha reer Soomaaliland aanu la wadaagno qodobadan soo socda koow in go'aankaasi ahaa mid ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortaga cudurka COVID-19 wasaaradda diinta iyo qafta ay guddidaasi xubin ka tahay laba in qodobkaasi koowaad ee guddida soo saartay marnaba aan lagu xusin masaajidada hal xiro laakiin dadweynaha lagu wargeliyay in ay guryahooda ku tukadaan si looga badbaado faafidda cudurkaasi diinteena suubanna ay bannaysay sida ay culimadu ku taliyeen saddex waxa ay wasaaraddu aaminsan tahay sida dhaqaatiirtuba cadeeyeen in halis caafimaad ay tahay isu imaanshiyaha bulsho ee masaajidada isugu imanayaan maadaama la cadeeyey in xanuunkani ka hortag mooyaane aanu lahayn ka dabatag si xawli ahna u faafayo waxaynu ognahay siduu u dhibaateeyey una aafeeyey xanuunkani dalalkii dadkooda ka baaqsaday in ay maqlaan talooyinka caafimaad ee la siiyey waxa ay wasaaraddu ugu baaqaysaa culimada in aanay ku degdegin in ay bulshada la wadaagaan warar aan la xaqiijin ama la hubin qodobka shanaad ee uguna dambeeya wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa guud ahaan culimada dalka sida ay mar kasta ula garab taagan yihiin wacyigelinta xanuunkan dhanka kale waxay isaguna arrintaasi sii taakiidiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta ee Soomaaliland Sheikh Khalil Abdullahi Ahmed isagoo farriin u diray shacabka Soomaaliland wasiir Sheikh Khalil oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri qodobka inuu aafeeyay xanuun la yiraahdo coronavirus ama COVID-19 xanuunkaas waa xanuun halis ah oo aan u baahnayn maanta in la isku celceliyo ama maxaan ku dhahay dareeno kala duwan laga sameeyo oo bulshada lagu khalkhal gelinayo waa ka wareysan walaalayaal masaajidadu waxay ka mid yihiin meelaha bulshadeena inta ugu mudan ay isugu timaado haddii tahay aqoonyahankii haddii tahay culimadii haddii tahay ganacsatadii haddii tahay dhalinyaradii haddii tahay waxgaradkii guud ahaan waxay isugu yimaadaan ku cibaadaystaan waa masaajidada sidaas darteed haddii la xaqiijiyo in ay waxaan la yiraahdo maxaan ku leeyahay si dhawaanshaha bulshadu uu keeni karo xanuunkaas inuu faafo culimaduna ay runtii sida qodobka ugu horreeyay qodobka lixaad ee maalintii ay guddidu ku shirtay ama culimada adduunka ku shireen wasaaradda ay soo saareen oo ahaa in laga baaqsan karo jamaca jamaacada haddii ay timaado halis
sida xanuun faafo kala taas runtii waxa tan soo jeedan aad qiimo badan oo ay guddida culimadiinku ay kaga la shargareeyeen culimadiinkuna waxa xaq u leeyihiin inay markay qaataan talooyinka caynkaasi dhaqaatiirta inay markaa ku fadhiisan go'aamadooda sida darteed go'aanka culimadu soo saareen aha way banaan tahay in dadku ay guriyooda ku tukan karaan oo jamac iyo jamacadi uu ka dhacayo haday timaado halis caafimaad amba dhibaatooyin culculus amse jamac xuseen xamsa wowo star tv hargeysa